madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdilaahi deni oo xalay khudbad ka jeedinaya kulan lagu soo xirayay shir in dhowaanahanba ka soconaya puntlan ayaa waxauu ku dhawaaqay in puntilan ay imika diyaar u tahay in ay wadahadal wada si ga la gasho dowladda federaalk soomaaliya si xal looga gaaro khilaaf ka soo jiitame ee u dhaxeeya labada dhinac siciid cabdilaahi deni oo khudbadan dhinacyo badan kaga hadla ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in puntilan ay diyaar u tahay wadahadalka madaxweyne xasan sheekh si xal looga gaaro khilaafka soo jiitamo ee u dhaxaya madaxtooyada soomaaliya iyo sidoo kale buntland buntland haddaan nahay waxaan rabnaa inaan qirno inaan wada hadal diyaaru nahay odayaal aan arkay waxaan u sheegay buntland inay diyaar u tahay doodna qabto weliba ay jeceshaha meel fagaaraa in lagu wada hadlo qol qarsoodii aan lahayn haddaan khaldannahayna ina la qabtaan la rabaa haddaan saxsan nahay inan la ayidaan rabnaa hadday doodeeda jaban tahay dooda buntland hadday jaban tahay soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay siciid ayaa shaaca ka qaaday in buntland ay diyaar u tahay in maskax iyo maalba ku bixinayso isu keenida dadka soomaaliyeed si khilaafaadka u dhexeeya gudaha xal looga gaaro waxa uu hoosta ka xariiqay in buntlan ay haddii aanay xal laga gaahin khilaafka soo jiitamo ee u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya ay la mid noqon doonto somalilan isla markaana si iskeeda ay isu maamuli doonto haddaad ogtihiin waddada somalilan ay aaday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyoy wax ka qabtaba lasii eryaayo khatarteedae leedahay somalilan baaba roone haddana qayb baaba soomaalnimadii laga sii saaray waa khatar kaloo soo korodhe arimahaas <laughs> talay u baahan tahay waxaan rabaa aniga madashan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii soomaaliya xal waara loogu heli lahaa puntiland waxay ka noqon doontaa hormuud waxay diyaar u tahay isu keenidda soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaalo inay ku bixisaan diyaaruna haddiilahayd anooo ku hadlay magaca dowlada puntland waxa uu sidoo kale eedo kala dugan u jeediyey saciid cabdilaahi deni agaasimaha wasaarada gaadiidka iyo duulista kaas oo dhowaan eedeen u jeediyey shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaana uu usoo jeediyey madaxda dowlada federaalk soomaaliya in looga baahan yahay dowladda kashaqaynta isu keenida shacabka soomaaliyeed laakiin laakiin ay meelkadhac tahay in qaar ka mid ah bulshada soomaaliyeed laga saaro soomaalinimadahaddana baryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mid a qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso waa khatar kaloo soo korodha in mas-uul dowladeed uu dad soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in ls kor loo sheego waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada soomaaliya u socotayo geeska afrika waa jiho khatar ah oo oh. keeni karta meel aan laga soo kaban karin waa jiho abuuri karta kala qaybsanaan bulsho ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadam ku midoobo hadday tahay luqad hadday tahay diin hadday tahay isir wax walba oo bini'aadam ku wa wadoga ayaan ku midowni haddana waxaa muuqanaysa soddon sano bulshadaas inaan isku keenin la'anahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mid a qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso waa khatar kaloo soo korodhay in mas-uul dowladeed uu dad soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin oo arimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in las kor loo sheego aada iyo aad ayaan uga walwalsanahay wadada soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay laakiin meela aanlameelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban haddii meel kasta aada la geshid hadda ogow waxaad ka shaqaynaysa siyaasad maahane waa burbur bulsho waana khatar mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaaad daawatid waa garanaysaa mid mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan oo dad odayaaloo waaweyn dad mas-uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan waxaa muuqanaysaa arintaas inay tahay arrin abaabulan وأنا عيار سجى إيمان دت سياسيين يهجان أي وأنا خطر سو كردي. مدحونها بنت الله نيا هذا الكن كجديد عشاء الله قبتي سياسيين <applause> تي مسؤولين تي كقب جش الشركة هي أدى بي دي آر سي إن دوانهم بكسو عن يد جان ذا ما ملك بنت الله قروي عبدالقادر القادر محمد سي بي إيه ما قال هذا مقدشو.